Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ku dhawaaqay inuu sharaxay yahay xildhibaanimo doorashada bisha May dhici doonta ee Golaha Wakiilada Soomaaliland. Wasiir Faratoon ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Yogori ee gobolka Sool, waxaana xusay inuu sharaxay yahay Golaha Wakiilada. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya inuu iscasili doono Wasiirka Khaarijiga Soomaaliland, isla markaana uu isku sharixi doono Golaha Wakiilada. Yasiin Faratoon ayaa la sheegay inuu hankiisu xildhibaan nimo kaliya ahayn ee uu doonayo inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Soomaaliland, iyada oo hankiisa uu baritaar ka helayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka waa reysa, waxaan rabaa inaan dhiro oo idiin sheego oo aan shaaciyo arrintaa la idiin sheegay anigo magaalada idin jooga raascaalood maanta iyo dadkaygii oo halkan ku dhan inaan shaaciyo inaan murashax u ahay Golaha Wakiilada. Higsigaygu leeyahay markaa inaan u noqdo guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Soomaaliland. Waa halgan muddo dheer qaatay oo adagtay 30 sannadood inaan ku jiray, mana ahayn guddoomiye keliya ee ujeeddadu waxay ahayd deegaankan iyo dadkan sida ay adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, dhibaatada uga bixi lahaayeen hoggaan siyaasadeed inaan u noqdo oo wax qabta. Intaasay ahayd ma ahayn maxaayto wax anigu keligii wax dooniyo darajo dooniyo waad ogtihiin baan umaleya in badan oo idinka ka mid ah inaan xaggaa ku dheerdheerayn, laakiin waa inuu mid u keenay ahayd. Insha allahu tii baan rajaynaynaa inaynu gaadhno doorashadii baan marka doonayaa in la doorto oo murasha doorashada waxaan ka doonayaa gees ilaa gees, carre sool dulbacante inta la degta inta ku xeeran iyo weliba gobolka dad badan baa wada degee reeraha kale dega dhammaantii si aan kalsoonidii u haysto aan ugu shaqayn lahaa, ku hogaamin lahaa, ku dagaal geli lahaa. 30 sannadood baynu dadka ka hadhno wax badan inay dhaafeen. Maanta waxaan doonayaa inaan hoggaanka u dhufto, ku dagaalamo, ka shaqeeyo dadka aynu wax la qaybsano, la sinaano, la mid noqono. Taasaan u diyaarahay oo u soo diyaar garoobay, taasaynu isku ognahay, waa isu imaanaynaa sidii aynaan maanta khilaaf iyo isdiid iyo buuq iyo midna inooga dhexdhici lahayn baana loo baahan yahay. Murashaxiinti baa laynaga rabaa inaynu xullo oo doorano, waa qaybsanaynaa si caqliga macquul ah.